dowlad goboleedka galmudug mudug ayaa maanta oo arbacaha dhammaystiray xubintii sideedaad ee ka dhimaneed golaha aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuwooda laga soo doorto maamulka galmudug. Xarunta shirkole ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa soo xaadiray koorumka 80 mudan oo ka mid ah baarlamaanka maamulka galmudug. Waxaa kursiga ku tartamayay sidoo qorshuhu ahaa Naciime Yuusuf Sheekh iyo wasiirka maaliyadda galmudug Farxaan Cali Maxamuud. intaan doorashada la gudagalay waxaa tanaasulay Naciime Yuusuf. intaa kadib ayay baarlamaanka maamulka galmudug cod gacantaaga ah ugu codeeyeen Farxaan Cali Maxamuud. guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada xubintii ka harsaneyd aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, kuna tartamayeen labada musharax ee kale ah Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed. kadib markii uu ka haray doorashada, tanaasulayna musharaxii labaad ee Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed, kuna soo haray musharaxnimada Farxaan Cali Maxamuud. codka kalsoonida ay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug waxaa ogol ku codeysay 80 xildhibaan. waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. sidaas darteed mudane Farxaan Cali Maxamuud waa senatarka ku mateli doono dowlad goboleedka galmudug aqalka sare 4 sano soo socoto. hambalyo iyo guul ayaan leenahay mar kale. Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Joker, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Garata Dhusumareeb. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.